Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Kusoo dalawada Somali Star Online Training. Shabakada barashada, ashirada ilmiga computeratka iyo English language. Ida ashra farabadan aan soo qaadanay. Waan jiraa waxaan Ahmed Barre, ashiradi istaaraha miiganka. Ardayda kala duwani. Wa Somali Star Online page ka xumaada. Ardayda identified waxa loo soo diray amka emailada soo diray kadibna ya join beso sumeenian classroom beto sumeenian ardayda kala Somali Star Online blogspot.com wa video yo exam ya exercise ko ka heli doona ya exercise ka qaadno ida ashra farabadan aan ka soo faa'iideysanay ardayda kala duwan meel walba dunida ka joogtaan waan jiraa maxay Ahmed Barre ashradii si taxna oo miiganka aha oo ardayda Soomaaliyeed ee wada faa'iideysanayeen waana very important quasi halka la sii marayna waa halkaas ardayda ku nool Arizona San Diego North Carolina iyo South Carolina ay ardayda kusugan London iyo Birmingham City halka ardayda Australia iyo Canada kusugan halka kale ardayda Norway, Finland, Denmark, Switzerland iyo Sweden kusugan halka ardayda Saudi Arabia, Dubai, Kuwait iyo Qatar iyo Turkiga kusugan halka ardayda kale Maine, Somalia kusugan sida Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Kismaayo, Galkacyo, Beledweyne, Baydhabo, Shabeellaha, Shabeellaha dhexe jubbadaas iyo jubbada dhexe bay bakool iyo Gedo si siman loo wada faa'iideysan doono idoo cashar farabadan aan ka soo qaadanay halkaas halka ardayda Hiiraan, Galgaduud, Nugaal, Mudug ku wada suganay ka wada faa'iideysan karaan casharada in halkaas la sii marayo laysan tediyay dhammaan akhrin doona waana muhiim jidan taas developing skills waa ardayda fansiga ugu talagalay directna barnaamijka ay kala soo xiriiri lahaydeen casharadani developing skills waa muhiim jidan reading ka si fiican ugu baraneyna iyo si isugu dhisan tahay luqada ay isu saaran tahay iyadoo macnaha aan ka filayno si kale noogu imaan doonto ashra farabadan halkaas ka faa'iideysan doona idiom baan ka soo wada faa'iideysanay oo sarbeebi baa noogu jira wara muhiim jidan taas casharada inay farabadna baan ku guda jirnaa laysan tediyay the first calendar calendarkii ugu horreeyay dunida future historian taariikh yahanada mustaqbalka will be in a unique position waxa iska taagi doonaan meel gaar ah yeah when gorti they come ay timaado to record the history taariikhda qorani ama duuban of our own times xiliyadeenaani of our own times waqtiyadeena they will hardly know wax yar bay ka fahmi karaan which facts xogaha to select laga xulanayo from great mass xadiga faraha badan oo evidence marqaatiyada xadi wareer oo fara badan way great mass baa la yiraahdaa that is totally accumulates iyadoo si tartiib tartiib ah when it what's more waxa ka sii daraanba they will not have to rel slot yeah waxaaba taa ka sii daran maaha inay isku haleeyaan on the right onward waxaa qoran un filimis gramphones filimaanta iyo cajaladaha gramphoneka oo warwareega record is duban and magnetic iyo kuwa magnetic-ka oo CD-yada waaweyn tapes noocyadaasi will provide waxay u cadayn doonaan them ayaga with a bundling amount had warera bundling amount wa had warera of information aw warbixina they will be able waxay kari karaan as it is where to see in a arki karaan aan hiirana maqli karaan as annaga in action oo hawshi ku jirno yeah but lacking the historian taariikhyahanka attempt isku dayaya to reconstruct isku dhiso isa saaro the distance bus xilligii foga is always mar walba fast waxa soo yeah fuzit waxa soo wajihi doono with a difficult task tijaaba adag ama dhibaato fara badan hawl fara badan he has to deduce waa inuu ka dhex fahmi karaa what he can wuxuu kari karaa from the view scant clues yeah marqaatiyada tirada yar available ee diyaarka even seemingly xataa waxay u muuqanayaan ama loo arkayaa yeah insignificant remains harayaan muhiim baahayn can shed interest light on ayaa waxay iftiininayaan the history taariikhda of early man bini aadankii hore early man
وبشر كي هوري يا ايرلي مان وابن ادم كي هوري اب تو نو والله هذا ستوري يعني تاريخ انا ذا ابا زوم ذا ذا كالندرز بلا حال لا تيرسادو ازوم ذا ذا كالندرز بلا حال لا تيريو كامين تو بين وذ ايا adventure of agriculture in a imagine I'm a coming to a circle and being with adventure of agriculture kaanki beraha yeah like sida maaha of the men of then it akadid men basharko ama bini aadanka was versed waxa soo wajahay with a real need bahidaba to understand you fahman something jayla about the season xiliyada ku saabsan aan kugu soo celiyay marka abtunaawilaay hadda historian istaariikhanada abazumet dad calendars waxay u arkiyeen calendaradani ama bilahaana qamariga wala tirsado ya coming to inay soo bilaabatay coming to being with inay xiriir la leedahay inay soo bilaabatay marka ay la socotay that tangent of agriculture kaanki beeraha for the yeah for maxaa yeelideen inta kadib maan basharka was first waxaa soo wajahay with a real need baahidaba to understand inay ku fahmaan thamsin sheeyada about the season xiliyada ku saabsan guuda deerta jilaalka inay fahmi karaan baahidaba soo wajahday biraadankii hore recent period of waiton ya scientific evidence marqaatiyadii cilmiyeysneed siimis wuxuu loo arkay ama u muuqdeen to indicate in law article that the assumption in a gahushay is incorrect in a qalad ahayd xulitaanka assumption la sameeyay is incorrect in a si qalad ahayd historian taariikhyahanada have long been placed ya waxay ku wareereen ya baselet waxay ku wareereen by dots dibcahan dot kala yiraahdo oo aan ku aragno computerka dots macnaha xxxyyy waxay u taagan yihiin macnaheedu taageen laakiin waxay tahay bilaadig ma fahmi karo dot way waa dibco ama code number oo kale codekaas waa lagu wareeriyaa badanaa way ku wareeraan dadka dots dibco lines xariiqimo ensembles iyo calaamado which had been engraved lagu qoray on walls gidaarada bonus lafaha aan iyo the ivory tusks e faanasha marodiga of mammoth marodigii dhogorta badnaa ee hadda dunida ka go'ay mammoth waa marodi dhogor badan sayniska waxay sheegeen inuu dunida ka baxay uu dhamaaday the nomads permiga with made this making is calaamadahaasi waxay ku sameeyeen lived ayo ku noolay by hunting warsi and fishing kalumaysi during the last ice age xilligii barafka adduunku rogay soomaalidu waxay tiraahdaa deertii biyaha badneyd ingiliishkana wuxuu yidhaahdaa during the last age xilligii barafka bay u bixiyeen waa xilligii gugo kale oo baraf uu adduunka rogay which began oo ka bilaabmay si about 35,000 BC soddon shan kun oo sano ka hor BC-na waa before Christ dhalashadii nabi ciise ka hor aniyo ended the man is about 10,000 BC toban kun oo sano ka hor BC nu waa before the cross dhalashadii nabi ciise ka hor by Corlin makings iyadoo markaan kusoo darno ama soo ururino calaamadahaasi made in various parts in the, of the world dhammaan qaybaha dunida historians taariikhyahanada have been able to read waxay ku guuleysteen inay aqriyaan this difficult code card difficulty-ga dhibka badani xxxyyy FFF waa koodad aan la garanayn marka bini aadam waxay ku guuleysteen inay aqriyaan koodkaasi dhibka badani they found waxay arkeen that it is connected with xiriir la leedahay the passage socdaalka uu soconayo of the day maalinkii saacaday ka bilaabataa saacaday ku dhamaataa macnaha socdaalkaasi tirinaya and faces iyo isbedelka wajiahaaneed of the moon ee dayaxa uu soo baxaa uu dhacaa bisho kale it is in fact sida xaqiiqda ah a primitive type nooc bilowa of calendar ee calendarka it has long been known ayaa laga fahmaya ama laga baranaya ama laga garanayaa that the hunting scenes
goobtii ugu arsiga sense waa function oo kale meesha ugu arsiga ka dhacay scenes bala ya goobtii ugu arsiga ya debated on the walls ayaa lagu soo arkay gidaarada were not simply kaliya maysan ahayn a form ya kaliya maysan ahayn a form shakli of artist expression ya expression ma ahayn kaliya ma ahayn kaliya qoraallo oo fudud oo tacbiiruna expression waa tacbiir they had not a different meaning laakiin macnayaal gaaray lahayd for they weren't as nearly ugu dhowaan as early man sida basharkii hore could get to write ma kula qabsanaya qoraalka to ya as early man bini aadankii hore could get to write to writing markay la qabsanayeen qoraalka get to write la qabsan weeye ee qoraalka la qabsanayeen it's possible waxaa suuragal ah dadday halka is a d ya is a d definite relation between inuu xiriir la lahaa this ya paintings ya inuu xiriir la lahaa inuu xiriir la lahaa farshaxanka and making this calaamadaha that taasi sometimes mararka qaarkood accompany them ee la socotay it seems waxaa damoodisa amay u muuqatay that the man basharkii hore was making his calaamadaha a real effort inay u galeen dadaal dhaba to understand say ku fahmi lahaayeen that zizion xiliyada 2000 years earlier ka hor 20,000 oo sano then yah 2000 years earlier 20,000 oo sano ka hor then marka la barbar dhigo has been yah supposed sida loo qabay ama sida la moodayo kale iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay Somali Star Online Training vocabulary-ga explain sharax the meanings macnaha of the following words adoo raaci doona erayada and phrases iyo weerihii as they are used on soo isticmaalay the passage basic record waa wixii qoran oo kale ama duuban select ka xulasho way select waa doorasho ka xulasho great mass waa xaddi fara badan oo evidence markaatiya iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iideysanay ardayda kala duwan buugtaan oo taxanaha oo step-step aan uga wada faa'iidaysan doono Somali Star Online Training English Language oo professional aan ka faa'iidaysan karna halkaas aan la sii maraya waana very important ardayda kala duwan ee muhiimka darabtana mar waxaa kala soo xiriiri doonaa Engineer Maxamed Maxamuud Baraasi aan casharadeena uga faa'iidaysano waana muhiim jida taas ardayda meel walba oo adduunka ay ka joogaan darabtana mar bay nagala soo xiriiri karaan haddii ay doonaan waana advanced levels casharada ugu muhiimsan casharada luqadda ingiriiska iyadoo halkaas laga faa'iideysan doono sida dadka fiican la wasalaam.